كركريه المغرب ما هي طس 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 بالغو مغليا واحد واحد ويان امك شيكرينو ها هرجيس واحد نغوتي سوغال سلطانو واحد امك عانو اركابا ادي قول لغو جيي سوبر ماركت كندا كوا وين ماركتي ها هلو ساعات مركي كذا ما سوى على ويري ما سوى حسوس صدي لو يرتى واحد حسوس صدي وقتي وقولي كان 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 مين كان لودرة أنت أين كانوا صقري مين كان إنك المشكلة دي نبى نقول يبى أنت قاعد سوبر ماركت كان نقول بمشكلة مقابلة يا وأنا قاعد ألاقي من هالك مسبقات يا من هالك مسبقات صح جري جري مال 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 عثمان خسر ما شلتو واحد كاسي أي كوضع حبل يانا ووحشرا أتوقف الصو صح لما أراك لو بتشران وسوبر ماركت كان واحد والبحية صح والبوحية صح وذي بوحية رسي بوحية هو طبعاً هو تمسكها بصور مركز كسر بعدين ما حاشد اللي قولي بي على ولي بحال حسوسة كرتا حسوسة انتي على ركتي تماندو داريقة مشينكي فيفيكي مسلمان لا مشكلة دي هدوة نوعا ان هورتا مركز هو رئيسة هورتا إلا وين على مية سطن سنوات دل كان إنا دقال الله سمين وإن هنا إلا وين ماشن وقوح ومافيا أي عيشتا ولي انتو قلكو ايكو حضليان دولة يدا سامان الان دولة يدا استيل ووهودا استيل والعونيكا استيل وحوية وكاركو دوالة برسانية ورميشن عيب ماها والاس خفصدي مافيا وميشن وي خفصدي وحوية وحلبت هاي سلامتي نكي كانت الرقاصة دي جوانا كيري دي مكتا مسلات تذكره بي وحاويان ماشن حكومة دي سياد بره وحياليه لغو ايدين ايه وحكت هون او كبع او هان دا عقليين دا بقليل ايه خريسين تيو ماشن مرايا محمد سياد بره فيلة صوماليا خريسين مو كيري محمد سياد بره مو كيري جرين ايجي مو كيري جرين محمد سياد بره اوليال كنيسادو سومالي برنا دير بين غوريسان برنا اورماتين برنا احكالات مو كيري محمد سياد بره نوكو دي حانتينا سكول بسبب يعني سكولات كيو تختلاد مو يبسرين يعني وحاقوسة دي حل لغا اسنا سومالي ادو قردن باهو دي ملتر ايو تكتر وضا عايو تمبراديات وبا اسكي يرايدو سيبل وربان بعيد على كل حال ما كانت هاك الصوم نغلو وقت قاس وادعه ما كانت هاك الصوم نغلو وعنو الصوم نغلو سمالة سمالة بشكاني ماشا عايزتا وفيري كليبرس ويان خلتش وحلا يا شقو ويكتشو تشي وحلس ميان تليفونكا ايو حوالة دا لابد سوبر نيت باحان ايو باقو شقيستا ووالا يا لو العنو صوت ديرا وحوالة دا تليفونكا السلام عليكم على مسلا دبا هنا غير عروت سكول كيغا طبيعي وتليفون كيو كيسو غير واتساب كيو صلوات شنو ولا با باهي كيرن لكن ما ها انت لبكم او قف او ورشد دقاقيا لو في ورشد دي سيبر كالا جاتي وحا لا ورشد دي ما هي لا سكور با لا خري بل ادو ورشد دي دكري ما لا شقيني وح كسته او ده غود ايا لغاغتي سؤال شمالت اما بي اما ايسا مكاري كرا انو ورشدة سميستو انو سيبرك سميهيو انو كلون سميهيو انو دستروا اوه يس ويكاري كرا
حتى مش لعك حيتا ويكرجا لكن دبر أيامنا فائدة ومرتشتو وواحد وتر هالكين جينيا بركة أنت عشان كل أو تنا إيشوا سهران يتو بينا كم قادنا سووا اللي هو دولة سكوما عاودي أو جبهة دولة سكوما عاودي وربنا جاب تجار اللي يا اللي بيجوا تحلو له دي كل بين تلاصق السعودية دي كمان كنا سوام مريا مركي ورغلا على صوصيو هادو ننت جدا لغو يراها يلا ليه لابا لابا نفس كبو دفتا لابا نحل نفع لديه حسابين ايا because why دي عدا يدي دولت بانحي دولت نمتشي سو وحاس او مشكلة دي تاكريب تمركي اركيا انا قبا لعجس من قليل اف وانغا وانترس قليل لكن وحن قليل لها تليفون ايو وحنقول لها حوالات نقول لها والله سنو هو كل فوق أنا شنطة على هرو قالوا هرو قصير دابا تليفون كنا ندني من بس تلات كريستي تلز أنت عنك كريستي هذا بيعوا هنا والله يقعد شرك بركورتا نبغى نخلي تجارتنا نتغالى مي وين أي ودن ككل فيسبوك جرين لكن بالطبع عن السياسة عن أي لارك إن الودن كان يعمل شقينين عن صعونين عن عكنا متس دحال وحيانا حسيد مدام إمك غاربا أورما دي بارا كياني أنا غاربا مرحبنا أنا غوان ربنا محايا أورما كنتي دي ومحايا أنا غوغور دوني مايو ومحا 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 غور كنتي دي وبحسنيو مي كل هاتو دي أحي مركا وحالي هالجيش وحالي كنت أورما محاد كتيتي أنا أقول أورما دوري مايو إسمه الأباط ماشان فيلماء كده حسوك لا دي كده سيد عبالا قداني وعلا قطي أوريدي جبوتي بالا قلين ايا تدك وحكا لغو مشغولين ايا ام تيو هوري بلو فلسوب دي كده وينيت اي بربرا يا إسويدي وقد يربال رسو عرين حاش رسو عرين باتانا واتا صوالي وقرتاي وبردك تسال هول قليه برغازه وقوليه كون كوكسي وري واتانا قال نوكو الكودي واكاسو شان يتوام دي ومدكت باشا يتوام دي لغو سرفتا على كل حال نغالو هو مكودعا نوف لقف بوكوعا شخصيات مكودعا دكتان محالي البربراء ويقول على سيراي فاميلي ديسا موسى بربو هلا هنا كاين بربو هلا وحان اوردن بركا مع موسى يو كدخين يا هنا كاين يو محل يا سي احمد سيراي اي جروب كار اوردن تعاير قليل كما دخايو كيغان بارسكون على كما دخايو تمرلتا كوتشتا وحوي انت كي عن قفصني ee ay nur dowladdi ka qaadanay ee ilaahay dowladdu maga jirtay ee ilaahow waxaan kaaga barayay markaa diyada tagtiin dagaal iyo muslim hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo marka dadkii ilaahay noo dulleeyay ee aan wuxuudii qabsanay wax weeyaan oo dadka dal dhaqaalaha ka soo baxay 25 years account ka duwaye ku dhacaysa cidda ma hoos weydiisay mara cid ka hadlaysaa ma jirta maxaa ku xigay mika wala yara buuq wala hanay hargeysa oo dhab dadka wax lagu jeedinaya oromo oromo way taabtay waa maroma dadka wadii ee kii faamish ee ay ku hadlaysay aan kooda ma taa salaad aan gadi gadi tayo inde ati oromo ti maato ma hada ka bana ee shabaan la dana go'o baa ma intara shabaan ma hayo gadi gadi ayo da haya de do are do ka gete ari oran siyaasad de ku aldi ade riyeeto siyaasad de kuma jirtay marka ee waxan oo arkaan waxa la qalaya oo loo sidiinaya oo si yar suluuxa loo gelinaya waa seela seela dibba Ethiopia inay kontrato ku qaato laakiin dakhligeeda ayaa qaadanaya dagaalkeeda ayaa qaadanaya marka sidee loo gelinayo waxa waa in dadka la walaaleeyo iyada oo oromo caynkan haddana xasan sheekh iyo Djibouti iyo nigaa muuse موسنا ودك كم تجيو unless وتكد سيرة أنشلي وعجوا ورب بدن إيه أخبار بدن أو
aan wari dusha aan laga saarin laakiin waxa loogu tala galay dadkan inay shiriyadaan habar jeer halka ku mashquulsho ee niman kale halkan ilaalada doorashaan rubna doorashaan rubkoosno marka wax weeyaan waxaan anigu arkaya filimada Soomaaliland ka socda ee nin walba uu wax soo taabanayo ee NCCO marka dheetid mushkilad walba oo Soomaaliland laga sheegaya way jirtaa waxaan naqayay nin lahaa dalku waa weeyaan xabad baa socota aamin ma laha habeenkii lamsa of course dadkan waa yaab dowladda Soomaaliya maxay ku burburtay waxay ku burburtay 1977 kii markii dagaal gashay hubkan iyo sidaba aaminka hubku hadduu khasnadaha ka baxo hadduu bakhaarada ka baxo hadduu telekoomkiisa ka baxo waa fariyada bedel waa tii hubkii 77 kii dagaalkii dablaabay ee xabashada la galay ilaa iyo madaxda waa inaga tukareeq la isku wada haysto waa kii uu baa socdo kolba weji nooc kale leh taas weeyaan marka waxaan in Soomaaliland inaydu sidan ay u noqoto taawalba awalan dadku horday day aaminsan yihiin inay dowlad yihiin wada luusris way u qalmaan in sidan loo galo waxaana ugu qalmaan qof haddaan iminkaan arkay wax system aan jirin aan kuu samay aan samaysto oo wax kaaga cunayo oo aad aaminti systemkii wax kasta oo aan kuu raado oo kugu sameeyo waad u qalantaa absolutely waad u qalantaa kus caqliyadiiba wacaynkaasba marka yaa dee la murmaya yaa ila hadlaya ninka ninka in xaashi la yiraahdo wuxuu sameeyey berigii ka kulmiye aad iyo aad buu kaabigareeyey muusuu uu kaabigareeyey markii dambaa la isku dacay qaar baa waxay ku wanayaan kulmiye xisbiga ayaa la isku dacay no xisbiga simirlan waxaan laydii sheegaya maahe always waxa suuqa la soo geliya maahe waxa ka dambeeya guriga citroonka chief baa ka dambeeya warba qofka waxaan ka dambeeya ogaada waxaan kuu soo baxday ay soo baxaysay waa dekadii iyo dhaqaalihii iyo heer feerashan cadcad ee la kala goosanayay waa kii la xisaabiyey ee la idin soo xisaabi intaasaa qabtay gurigiisa lacag baa laga soo saaray elboodkii kaasuu ku cunay dila qaran weeyaan la shaabadayey xinbaweyne waakii yiri taha yaa arwarbiyaa uu maruu kaa furfuro laa ilaaha illa waakii dhuubtay waakii caray waakii mkabaayadka nago ku mashquulsan waa uroon furfuraynaayo waa iskaa daal waxaas oo dhanna waxaa la isku haysta dekadii dhaqaalaheedii iyo waxyaalaha u ogaa maadaama uu siyaaye u shaqaynayay madaxtooyada oo ogaa feelashii cataa ee meesha yaalay cidda lacagta qaatay marka waxaa la isweydiiyay wareede ma wax aynu baashan systemka si wadaa ina kaahin mise maxamed xashi ama maxamed shoe tuugo arbaa fikrin rogaato waa dilac qariye iimaanka laga qaad may xabadan ina kaahin waxa weya wilo ilaalinaya qolkaa kasoo bixi maayo marka ina kaahin jacayl looma haye waxa weeyaan faylkani isnada bada muuse war loolinaa siilaayo ilaa kulli wixii degadaan gabay wixii hawada lacagteeda qaadanaya waxaa jira bajetyadan xataa mucaawinada lasoo siinaya waddanka waxaasoo dhami waxa ay ku dhacaan raggan ama kulmiyaha sheegteen ama jabhalaha sheegteen waraba ay sheegteen dadkani dalka qabsaday baan anugu arkaa oo maafiya ilaahayna u sakhiray dadkoodii u sakhiray oo qaarkoodna iska cabaadayo adaarajaanuna waxaan xasuustaan burco kuwii timo weyn tahay markii axadiga alla saaliya lalala asalaam calay saxkiinka waxaan ugu tabi jiray timir yar iyo saloom iyo shaah macan ayaan arbaan saalixiyadii maanayo ya ay victoria marka eg
dadkaygu ha iska qeerqeeyeen, way buuqayaan, way caytamayaan, way reere maxay kuu samaynaysaa nina wixii kii aad qaaday shaqo uma tanaha kalena ha ilaawna madax dhaqmeedkana la caayaysaan warrana marka shaqo ma laha wolle waxaa shaqo leh dhiigga sidee dhiigu daadina lacag baan helaya sidee aan baayo kiciya lacag baan helaya waayo inaan ka yi de warshad uu shaqo taga malaha shirkad uu shaqo taga malaha waxaan kaga kaaftoomo malaha kaygii baa fadhiya ina kiisii kalaa fadhiya saddex jirana jir baan isku mid cumaamadani cumaamadan aan qaatay umaan qaadan adeer anugu reerkiina inaan barwaaqo geliyo oo aan ilaaliyo waxaan u qaatay inaan marna dabkaydi geliyo masaariiftu yaraato markay masaariifteyda oo kay noqotaa dib idii soo celiya xoogaa tii yar noolaadakarkariyowtiankutoosiy ka noo caaqilka ah ayaa waxa lagu yidhi nin siyaasaddu ku dhex milma reerkan aan kasoo jeedaana siyaasad dhaqan kumadihin shaqo kumadihin anagu waxa la yidhi ninka balaastale soomaad arag ee ingiriiska kula degan ee ay saaxiibka ahaayeen ee qaxuntiyada iyo dabdejinta ay ahaayeen isaga iyo ninkan le muxuu ahaa ambassador ayaa halka ingiriis ayaa ku yidhi waa maxaa siyaasaddan ku daba dhigay wuxuu yidhi caruurtan masaariifta uga raadiya wuxuu yidhi haddaan bishii $1,000 kuu qoro guri weynna kuu dhiso reerka moo shaqaynaysaa haa buu yidhi gurigii baa loo dhiso lacagtii baa loo qoro isagoo ololayn ayuu arka waa meenanka odhan reerka u shaqee de waa nagu filaan weydayo sida aad sheegayso dawooyinkii iyo wixii iyo ma garanaysaa de wuu ka jara adeero wuu ka jara gowdhe de wixiisibu iska dabaalanayaaleenka waa kii imika elef weyn iyo idiinku yimiyeen elahaa dowladdaanu la shaqaynaynaayo gabadhiisi yara ka imba imaadee kumaa iminka adigaaga laftigaaga haddaad maanta diyaarad ka degtid salaamu calaykum wardegdega wardega maantaasnawaba aan eegay waa khalad waxa la samaynayo qarankayga inaan ka hor imaado dddd hargeysanaa rag la siyaadeysid waynu kusoo dhaweyneyna hayaa calamada hadhowna waxwey leeman baad gelaysa gara dagaalka marka mamukhwaarad bay aniga nagii furayaa mashaariic baa lagu furaysidaasiciid adiga bac eeg nin waliba wuxuu leeyahy brice buu leeyahy mid baa 50 ku cararaya mid baa 50 ku cararaya mid baa million ku cararaya mid nin waliba intuu awoodiisa iyo culayskiisa iyo bahaabahaadiisu badan tahay weeyaan niyo meeshan dalin dalkana cid meel loo shaqo taga ma laha in maadeereya dalka eega war wallaahi in yaal bal yaal loo shaqeeya madaabshid iyo iyo ina siciidi yaal loo shaqeeya mordamaqa war meeshan waa loo fekeray idugu meel intad muqaansanaydeen intad caadifadda ku jirteen intad heesii soomaaliland saharhargeed mii heesaysteen intad maalin walba eediin qaranka qaranka aadmiheesay ayaa ladikiy ayaa maskaxda laydinka qabsaday oo laydin darsayo oo laydin eegay horta marka ugu horeysa noloshii oo dhan inayn kaaftoomin oo ay qofku waanu kaaftooma waa inaanu kaaftoomin ayaa loogu talagalay cid adusha maxaa dadkan oo dhan madax dhaqmeed ka wada dhigay war nolo weeya waa shaqo maxaa siyaasi ka dhigay oo kuray nin walba siyaasadan raba miya kii soo galaba siyaasi maa noqo iminka waa waxa iminka dhallinyaradii dambo dhamay maxaa wada youtuber ka dhigay oo wabiko sin yar bay raadinayaan oo dadka u caayayaan oo reeraha loo caayaya oo lee kasoo kaca sheergareeya bubba dee iminka haddeed caytami lahayd oo afka xandub ku leh oo qoma waxa kumanaan kuba ku daawo lahaa adeeg because waxa weeyaan waxaa runa ummadda had iyo jeer way jeceshahay marka inaad ira waxaan oo dhami all about dhaqaale weeya wallaahi markaad u jeedsat dadkan waa la gumeeyey waa la gumeeyey waa la gumeeyey markaa dhaqaalahaasna wuxuu ku xidhmay iminka waxaa laga hadlay maarata bal u fiirso hadalka u fiirso u fiirso waa sheekun weeya sheekadoodu waxay lamid tahay hadalka kusoo gabgabaynaya adiga oo filin
filimadii hindida aanu daawan jirnay inaan aqoonbi iyo laga daawan jiray dhammaantoona atori baa naga soo baxay, markaasu liidarka aan naga soo haray, markaasu islaantii, markaasu askarigeen, markaasu yar xasuusanaysa de ultimada askar ee khaayinkii baa la qabanaya. dadkeenu noloshan danba oo noloshooda hadday noloshooda waaba filim bay u tahayba. wallaahi inaan iyagu ay ka jecliyeen muuse jiraa baa ka sameynaya raacaya waama wallaahi axmed abi waxa hebel bayna ictiraaf imika wadarkaysay odagii shaak shaar baa maanta hadlayay ingiriiska noolundeende calankani barnaamijka anigu sideetan iyo saddex jir baan ahay dana asnima bilo inta ku gaadhay oo maqnimaad ku gaadhay miya marka qofba qofku ka naxajisay oo ka sii cimri dheer badan yahay soo wuxuu ku hadlayay waxaa le samaan laadaa imika xasan sheego anagu ilir bayn isku nahay inaad nafasa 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 waxawey waa nin guurtiga si markaan u eegana waan ixtiraamaayo wa beri kale mamnaca soo leya hadduu inta raggaa kasoo dhexba uu isku leba rogay oo kursigaa u fadhiistay oo ilaahay u dileeyey ilaahay meel hadanahi kana waan isyara istaaga meel fiicni ma wala shaan waxaanada war waan muwaan wakalmaha waa maaga waan haddana waxaan eegaa wabalninka dhana ee intaa kasoo dhexbaxay ee siyaasiyiintoodii iyo dadkii aqoonta lahaa sheegayaan iyo waxaan sheeganayaanba odagaa dhan ee kasoo baxay halkaa soo fadhiistay beeru kaleefa lahay absolutely waa kaleefa marka naadeerow dadkani mar hore la dilay la dilay la dilay ee iminkana waxaa loogu talagalay just keep talking waxaa iska hadlin wallahi wax kala maa waxaamaarata muuse imika muuse dhaqanki wuu bedelday waa loo sheegay kulligood aamasalayn udaaya ha nafisin haddii aad la ku qaybistaan haddaad qabsataan haddaad ka daba hadashaan mustaftii romania way idinku soo dareerayaan way ciil qabaan shib albaabada soo xidha shib ha iska qeeliyaan ha iska cala banaanbaxyada soo yurubta waxay taadaan iyo kanadiyaanka iyo banaanbaxa maalinba qaar khaniisiinta kasoo horjeeda qaar kuwa khaniisiina maalin kuwa diimaha maalin maantoo dhanba santarka magaalada la qaylinaya qaylinaya dhaxantaa ku dhacaysa fiidkii way iska caroonayaan waajibaadkoodii way soo guteen marka waxaa loo sheegay muuse iyo beijkan iminka lagu jiraa waa beijkii aamusnaanta wax allaale waxay doonaan ayagu waxa wada sheekaysteen marka waxa weye anigu saakinikaas aanu arkaa dadkani mar horaa laga shaqeeyey waxaana ugu bixin liita ugu micin liita aan hadalka ninka carabkiisu weli kaga degan tahay oo dee la tababaray waa udarka la tababaray dowladda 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 ya kaas baa ugu bixin liita sax marka bal khayr baa igu rajeynaya jisaakallah khayr adeer jisaakallah khayr